هرتاسن كسوغنا ololka iyo qiiq markuu i qabsaday qiiqana qabsado nahar qiyay ayaan booday awoodan wax kaga cilinana ma aan lahayn ma aan shaqaysana anaguna waan mutubnayno laamidun baan taagnay Soomaalidu waxay waqtiyada Ramadaanta isticmaashaa cuntooyinka wadaniga ah sida qamadida garowga galeeda iyo sidoo kale wixii la mid ah hadaba waxaan booqan doonaa suuqa xaraha dhuudha ee magaalada Hargeysa oo wax yar ama 10 talaabo u jira suuqii gubtay dhawaan ee imkaan taaganahay ee waheen waxaan aneegi doonaa saameynta uu ku yeeshay suuqii waheen xaraha dhuudha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wax iibsigiisu sida uu yahay bartaasan ku sugnaa ololka iyo qiiq markuu i qabsaday qiiqana qabsado nahar qiyay ayaan booday dumarkan aan ka tago xuninaad aan waan ku soo noqdonaa soo yaacan la soo yaaca Hargeysa way gubanaysay haddana waxaan arkay dabdamiski oo yaacaya anoo dhacdhacayo iyo dhiikar baan layo ayaa halkaa layga saaray aroornimadii baan soo noqday cirkii iyo dhulka oo hiriga iyo qiiqii oo wilisidu u baxaya dee ilaahay tiisun baa dhacday oo tu kala may dhicin gacanta ilaahay baa dhacday ilaahay inaga caawilo dee laamidaasun baa noo dhaxaysay oo adiga arkay in adduunka isugu wada gubtay wadaniga ayaa suxuurta la cunaa wax kale lama cuno annaga wayna saamayso maanta ciidimay soo dhexgelin shalayna way xidhnayd saaka dhinacan la furay dhinacna ciidimo may soo dhexgelin hooyo laakiin masaayibada ilaahay intaa inaga qaboojiyo iyo anagu xaalad adag baan horta soo marnay xaalad adag ayaanu soo marnay waxa weeyaan in meel gubanaysoona waxbana ka qaban karayna hantidaadina ay taalo walaalada ayo gubanayoona awood u lahayn wax kaga tartid qof waliba uu daneebi karaa muslimiin dhibaatada halkaa ka dhacday waxa weyaan anagu maana seexanay halkaa baanu ka ooyaynay hortooda alxamdulilah dee dowladda way noo soo gurmatay shacabkuna wuu noo soo gurmaday ilaahay awooddiisna way noo soo gurmatay horta awoodda ilaahay baa dee naga qabatay waxna maanaan ibinaynin de hooyo dee dadkaygana dee dhacmaya baabayna waan la tiiraayaysnay oo waanu la ooyaynay awoodaan wax kaga celinana ma aanaan lahayn ma aanaan shaqaysana anaguna waan mutubnayno laamidun baanu taagnay oo waanu la ooyaynay waxna maanaan iibsanin oo na labadaa cisho waxba nalagama iibsanin ummaduna nalamidun baayda wax ooyaya mooyaane dee wax xitaa cunnana ma walaynaga to waxba maanaan cunin marka aad iyo aad baan uga tiiraayaysanay waxaanu leenahay inaan la weynaa ilaahay raajicun ilaahay ka cawilaanu leenahay dhibaatada walaalaha iyo ku dhacday hooyo shay waliba waa qaali wax iibsiga cuntadu aad buu qaali ugu yahay wax waliba waa sixir barar dee wax dadkii masaakiinta ay goynayaan ma jirto marka wax waliba way isbedeleen waxaan isbedelinba ma jirto dabkii hooyo maalintii dhaweyta kacay ilaahay horta annaga de horta dee dhibta waanu la qabnaa waa walaalada iyo oo wixii ku dhacay annaga inagu dhaceen hase yeeshee annaga waxba nama ay soo gaarin booyad baa dhexdayada halkaa laamiga dhexdayada joogtay booyadaasunba biyihii dib nooga celiyeen wayna soo gaari lahayen marka waxaanu ku codsanaynaa dowladda hoose iyo dowladda sare iyo baarlamaanka iyo dee dowladdaba waxaanu ku codsanaynaa dhammaan suuqa in la kala hagaajiyo oo wadooyin loo sameeyo oo maxay ahay tooyeen suuqii lixdankiiba hooyo dhisan waxiibsigii suuq isagoo si wanaagsan u socdaa ayay masiibadii dhacday suuqu shalay muu shaqaynaynin masiibadu habeen horey dhacday maanta ayuunba suuqa la soo galay maantana si fiican ba wax loo iibsanayay laakiin kolley dhaqaalihu dee daciif wuu iska noqonayaayo sidii wax loo iibsanayay kolley ma noqonayso laakiin maanta way fiicantahay sidii wax loo iibsanayay aad ba loo iibsanayay saameyn wax nagu yeeshay dee aad u nagu yeeshay waxaan kaaga sheegi karaa habeen hore oo kale mushkiladii nagu dhacday waanu ka quusanayba meesha ilaahay miciidinagahana wuu naga dabaalay wuxuu nooga dabaalay halkaasi debdebisyadu kaga tuurayeen hadday kaga tuurayeenna ilaahay subxaanahu watacaale dee halkaa laamida dabka nooma soo dhaafin dee wax yar baaba noo jiro waddadaas ayuun baaba naga xigtay marka dowladdeeda sharafta leh ee soo gurmatay ayaan horta ilaahay ugu mahadinaynaa dee uu adiga arkay khasaaruhu geystay ilaahaygana ha ka cawilo annagana ilaahay baa naga nabadgeliyey suuqa wax iibsigiisuna aad buu fiicnaa alaabtii rabadaanta nalaga iibsanayay markii dabku bilaabmay maanaan doonayna xilligaynara waxna waxbaanu sii iibinaynay laakiin qadar baa yimid oo waanu ka kala yacnay meesha laakiin si fiican baa raashinkan wadanigaa loo iibsanayay maya maanta dee maxaa la iibsanay magaaladii baa soo dan gubatay maanta suuq hagaagsan maanaan aragba masiibada qaranka dhacday awgeed ayayna dadka suuqa usoo gelin
والله حق إلهي بانو كبحني صدقوين بانو كبحني والله مسلم كأي الباطل كل دعضينا ونقوة دعضي وحان لينا يبدل خير قبا إن شاء الله مركا والله صدقا نقوة أفرتها بينو هان كتقنا هالكن ها وان شوقي ها لا تطبادي سبحنا إلا تطبادي هبينو شلكو دعو دعي وحان كتقنا أفرتها بينو والله والله آد بانو بغني آد بانو بغني لكن الحمد لله رب العالمين والله هرت مركي هراء آد بانو لوغي بسنشري لكن ما كإلا ترى ما كش عرفت إني أرجع سدعي وحنا نلاقي بس ما شرتو ونسكو هذا نولين ترى نجي أنا ونسكو هذا نولين ونكي بسنة ونقص بسنة ين ونتدا نسكو حلم بانو هين مركا والله مصيبة على سئاد بي معض بضاتي قول العنابي MMTV هرجيسه